soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Meedadka saddex qof oo dumar ah oo saakay lagu arkay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Gaari lagu soo raray walxaha qarxa oo lagu qabtay degmada Abgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo dhagaxaan soo dhigtay bartamaha isgooyska dabka ee magaalada Muqdisho. Qasaare ka dhashay dhowr bam gacmeed oo xalay lagu weeraray ciidamo ka tirsan dowladda oo ku sugnaa magaalada Beledweyne. Kalluumaysatada gobolka Jubbad oo hoose ka cabanaya maraakiib shisheeye iyo Jubbaland oo arrintan ka hadashay. Deegaan ka tirsan gobolka Soomaalida Itoobiya oo laga soo sheegay inay ka jirto biyo la'aan saameeday dad iyo duunyo. Qodobada dibadda saaka keeneen waxaa ugu waaweyn. Aqalka sare ee Mareykanka oo soo afmeeray dacwadii Donald Trump. Iyo malaayiin guri ah oo korontada ka maqan tahay dalka Jabaan. Waa subaxnimada xada taariikhda ay ku beegan tahay 14ka bisha 2aad Febraayo sanadka 2021 saaka waxa ay noo warramaysay wariyeyna Firdowse Maxamuud Sahal. Meedadka saddex qof oo dumar ah ayaa saaka lagu arkay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Wararka idaacadda kulmiye ay ka helayso degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in xaafad ka mid ah degmadaasi saaka lagu arkay meedadka saddex qof oo dumar ah oo xabado ay jirkooda ka muuqdaan. Si gaar ah goobta lagu arkay meedadkan waa waaxda Kordamac ee agagaarka Warlaliska. Dadka deegaanka ayaa la hadlay radio kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in dadka xaafadaas meedkooda lasoo dhigay aysan aqoonsanin. Waxa ayna sidoo kale sheegeen in halkaasi aysan weli soo gaarin ciidamada amniga ee degmada Daynile. Warar aan la xaqiijin oo ay heshay KNN ayaa waxa ay sheegayaan in gabdhahaasi ay ka tirsan yihiin wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii halkaasi lagu dilay qof shacaba, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo shalay sidoo kale meydadka xubno rag ah lagu arkay deegaanada ceelasha biyaha iyo waaxda sinka dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida uu faahfaahinta warkan inagu hayo wariyeyna Yunus Duraan Cali. Ciidanka kumandooska Soomaaliya ee danab ayaa gacanta ku dhigay sida ay sheegeen gaari la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa kadib howlgal ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Nuuca gaariga lagu soo raray qarxa ay qabteen ciidanka waa hoomey, waxaana lagu qabtay tuulada Cadcaday oo hoos tagta degmada Afgooye. Ciidamada danab ayaa howlgalkani sameeyey kadib markii lagu soo wargeliyey sida ay tilmaameen in Al-Shabaab ay halkaasi ku rakibayaan gaari qaraxa, waxaana u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan isagoo aan qarxin. Saraakiil ka tirsan danab oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in gaariga la qabtay uu ku soo wajahnaa Muqdisho inkastoo aan la shaacin bartilmaameed rasmi ah. Waxay sheegeen saraakiishu in gaarigaasi muddo la diyaarinayay isla markaana lagu dhibaateen rabay shacabka Soomaaliyeed balse ay ka hortageen sida ay hadalka u dhigeen. Saraakiisha waa hadashay danab waxay sheegeen shacabka ku nool deegaankan lagu diyaarinayay gaarigan qarxa ah ee Cadcaday lagu magacaabay ku soo wargeliyeen iyagana ay ka howlgaleen. Inta badan qarxyada ku rakiban gaadiidka ee Al-Shabaab ay weerarada uga geystaan gudaha caasimadda Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan ayaa lagu soo rakibaa gobollada Shabeellooyinka oo Waqooyi iyo Koonfur ka kala xiga caasimadda Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya gaar ahaan ciidamada danab ayaa ku soo aaday iyadoo shalay qarax ismiidaamin ah oo sababay dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay kontaroolka sayidka oo ka mid ah goobaha laga ilaaliyo amniga madaxtooyada Soomaaliya. Dhowr mar ayaa sidaan oo kale danab waxay sheegtay inay gacanta ku dhigeen ama burburiyeen gawaari Shabaab ay ka soo buuxiyeen walxaha qarxa Muqdishona ku soo wajahnaa. Hadalka danab ayaa sidoo kale imaanaya iyadoo maalmihii dambe ay soo kordhayaan digniinada la sheegayay in Muqdisho gawaari qaraxyo ay ku jireen. Waad mahadsantahay Yunus Duraan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhagaxaan hor lasoo dhigtay bartamaha isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho. Sida uu faahfaahinta warkan inagu eegayo wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay dhagaxaan dhigtay bartamaha isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ah goob aad u mashquul badan. Baabuurta isticmaalaysa wadada Makkah al-Mukarrama ayaa hadda laga bilaabo waxaa ku adkaanaysa inay u leexdaan wadada aada isgoyska Bakaaraha ama Dalcadda Waaberi. Inta badan isgoyska dabka ayaa ah mid aad u mashquul badan oo markasta ay gawaarida isku xayirmaan
iyadoo ay joogaan ciidamada taraafika oo kala haga gaadiidka intay awoodaan. Talaabadan lagu kala xiray waddada muhiimka ayaa imaaneysa iyadoo shalay gaari qaraxsiday uu xoog ku soo dhaafay bar kontarool ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin meel aan ka fogeyn isgoyska dabka, kaasi oo qarxay intuusan gaarin bar kontarool ee taalada Saydka kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamada uu soo dhaafay. Horey dowladda Soomaaliya ayaa sidaan oo kale dhagaxaan ugu jartay isgoyska sooba mar uu ka dhacay qaraxii ugu weynaa ee abid Soomaaliya ka dhaca, kaas oo galaaftay nolosha dad badan. Isgoyska oo ahaa mid aad u mashquul badan ayaa hadda waxaa dhagaxdii lagu jaray dhibaato weyn ku qaba gaadiidka u leexanaya dhanka xaafadda Buluxube ama degmada Wadajir, balse waxaa intii hore ka yaraatay saxmadii gaadiidka. Qasaare ayaa waxa uu ka dhashay dhowr badan gacmeed oo xalay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya salig ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne lagu weeraray, sida uu faahfaahinta warkan ku soo jeedinayo wariyeena Xamse Jaamac Xuseen. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya bar kontarool oo ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay ku leeyihiin xaafadda Buundaweyn oo xalay weerar bomba gacmeed ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada goobtaasi ku sugnaa ayaa ugu horreyn lagu tuuray dhowr bomba gacmeed, kadibna waxaa xigay rasaas toosa oo muddo socotay oo la sheegay inay rideen ciidamada dowladda ee weerarkaasi lagu qaaday. Inta la xaqiijiyay weerarkaasi waxaa ku dhaawacmay laba ka tirsan ciidamada bartaasi kontarool ku sugnaa, waxayna ciidamadu xalay ilaa saaka xaafaddaasi ka wadeen howlgallo ay ku qabqabanayaan dhalinyarada ku nool xaafaddaas si looga dhex baaro kooxda ku qaaday weerarkaasi. Magaalada Beledweyne ayaa ka mid ah magaalooyinka ay si ammaankoodu caga badan ku taagnayn oo weeraradu ay ka fuliyaan Al-Shabaab. Baaritaanadan oo qaatay saacado ayaa la sheegay in lagu soo qabqabtay ku dhowaad 100 dhan yaraa. Sidoo kale waxaa jirta jabhad uu saldhig u yahay deegaanka Ceelgaal, taasi oo uu hogaamiyo jeneraal Qurxuud oo ka soo horjeeda madaxda cusub ee maamulka Hirshabeelle. Dhowr mar ayaa sidan oo kale waxaa Beledweyne uga dhacay weeraro noocani oo kale ah, kuwaasi oo khasaare ba'an geystay. Kalumasatada ku nool gobolka Jubada Hoose ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ay cabasho ka ahaayeen maraakiib shisheeye, waxaana arintaasi ka hadlay maamulka Jubaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo. Kalumasatada gobolka Jubada Hoose ayaa cabasho ka muujiyay maraakiib shisheeye, kuwaasi oo ay sheegeen in si sharci darro ay ugu kalumaysanayaan xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Jubaland. Kalumaysatada ayaa waxa ay sheegeen in ay markaa waxyeelo u geystaan maraakiibtan shabaagta ay kalluunka ku dawdaan, waxaana ay sheegeen intaasi ay caqabad ku tahay shaqooyinkooda. Cabdul Qadir Axmed oo ka mid ah kalumaysatada gobolka Jubada Hoose oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay dhibaatooyin xoog leh ay kala kulmaan maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada uu sheegay inay uga kalumaysanayaan xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Jubaland. waxay lagu hayaan waxa dhulku uu yahay annagana hadda aad iyo aad dhibaato loogu haya maraakiib ajaa'ib leedahay oo markii 10 mayl aanu baddayada socono oo aan u raagsano risubni ilaahay loogu diray ayay waxay nagu afuufayaan biyo kulu, waxay nagu samaynayaan xabaday nagu ridayaan, waxay doonaan bay nagu samaynayaan. Waana 12 mayl, 10 mayl, 15 mayl, 20 mayl, habeenkiina 3 mayl bay imaanayaan, maalintiina saasay samaynayaan. Waxay naga samaynayaan shabaagaha naga tirayaan, waxay nagula dhaqmayaan wax caalamka mamnuuca, nin badiisi ka xamaalanayo oo shabaagkiisa la jarayo oo asaga biyo kulo lagu afuufayo oo hadda ragga iyo doonyaha aan la'nahay ay gaarayaan ilaa 8 xabo ilaa iyo 12 inoo saaxnayn ama hadahayn, iyaga oo dejinaya badda dhexdeedana ku dejinaya wax allaale iyo wax adduwixii kalluun anagu aan qabsan lahayn intay wax u gaadiyaan udgoon ay qabsanayaan. Xabaddii fariinka ayadoo ka baxsatay iyaga ayaanu mar la helaa mar la weydaa badda iyada xayraadkeedina baladaas alfri 200 oo markab baa ku jira, qaar baa diyaar waxay kacayaan, qaar baa mataqaana madax suuxu saaran tahay. Waxay awood u helaysaan adduunka inuu ka taageera mooye Jubaland maaha waxaa waxay sabinayaan wax allaale iyo wax adduwixii agab ahaa oo ukun ahaa oo ku jiray halka, habeenkii bay garaacayaan, berriga laga maraa garaacista ay ku samaynayaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowlad goboleedka Jubaland Ibrahim Cabdi Xasan Bajuun oo arrintaasi ka hadlay
ayaa beeniyay waxaana uu sheegay in xilligan aysan jirin maraakiib shisheeye oo si sharci darro ah uga kalluumeysta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waxaana gabi ahaanba gaashaanka uu daruuray cabashada xilligan ka soo yeertay kalluumeysatada gobolka Jubbada Hoose kalluumeysatada shisheeye anagana la joogorta ma jiraan waanu la soconaa maraakiibda ay soo galaan waanu la soconaa wixii ay dowladdu fasaxday mooyaan maraakiib shisheeye oo hadda baddeena Jubbaland ku jiro anaga ka wasaaradda ahaan ka wasiirna ahaan ma la soconaa mana jiro sababtoo ah waxaanu haysanaa qalabkaanu ku eegileen maraakiibta baddeena soo xagga soo dhigato taas aan u sheegi karno markabka halka uu ka yimid kabtanka wada markabka magaciisa kan aan ismarkoon u sheegi karno marka had ilaa hadda wax markab oo tuugnimo noo soo galay oo aanu hayno ma hayno information kaasi waxa oo hadda ay dowladda dhexe maraakiibta ay siisay mooyaane inta kale anaga ma hayno wax markab kale oo waa ajnabi oo sharci la shaqada dara ku shaqeeya Jubbaland Cabdulmajid Cabaas aadan fantastic KNN Kismaayo wararka ka imaanaya gobolka mida ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Xarshin ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka jirto biir aan saameyn ku yeelatay dadka ee dunida arintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii uu halaabay ceelbiyood halkaasi ku yaalay oo ay dadku isticmaali jireen Nuur Cali Faruur oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa arintaasi uga warantay biyalahaan baaxsan baa ka jirta dad iyo xoolo toona biyo ma haystaan xooluhu daaq way haystaan laakiin biyalahaan baaxsan baa ka jirta imika meelaha bilkudha dhawaan way noogu sii daran tahay wax weela waxaan lahayn weel qabatin waxaan lahayn ceelal biyaha cirka ka yimaada dhulka maraay ku dhacaan ceelashii walaal boqolkiiba 80 way dhammaadeen 20 wax yar baa ku fidtay 20 ay ku jiraan waxa weeyaan wax biyihii biyo madow oo dad iyo xoolo toona isticmaali karayna aad u yar weeyaan biyaha waxaan kala ciisigaan u doonanaa baanu lahayn riigi uu naga jabay oo riig waxaanu lahayn riigaga deegaanka u dhaadheer ayuu ku jiray riigi waa naga jabay meelaha laba bilood dhadhow uu jabay yahay wari dawladduna may sameeynin ma garanayeen birti loo waayeen kale wixii dalagu sameeynayay aqalka sare ee Mareykanka ayaa 5 maalmood kadib waxa uu soo afmeeray dacwadii ka dhanka ahayd madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump taasi oo la saadaaliyay go'aanka kama dambeysta ah waxa uu noqday in wax lug ah uusan ku lahayn weerarkii bishii hore lagu qaaday aqalka Kongareeska Mareykanka taariikhda Mareykanka waxaa horay uga dhacay 4 dacwadood oo isku day xilka qaadisa waxaana madaxweyne Trump uu noqonayaa madaxweynihii ugu dambeeyay ugu dambeyntiina malaayiin guriyo ah ayaa koronto la'aan dalka Japan dulgariir xoogan ayaa waxa uu ku dhiftay xeebaha Fukushima ee dalka Japan waxaana lagu qiyaasay cabirkiisa 7.3 cabirka dulgariirka lagu cabiro iyadoo wali aysan jirin wax digniino ah oo laga muujinayo inay dalkaasi ku dhifan doonto dabaysha tsunami waxa dhaawac uu ka soo gaaray dulgariirkaas 50 qof waxaana korontadu ay ka maqan tahay malaayiin guri